كلام وعرو ونعكسن إذا لهان تيم بخيار تهود أنا جل أحد يداي ومركل يبرنامج كني في قضاء دوررك قضاء بضاء دوررنا كم غلي دونتان وحا كم إذا إذا ماذا ليو بوليس كيدول الدجان كاسو مالدا يا أمر لغوسي هنا كقيب جلنا سعيد أنت الدجان هذا صول إيه سلاك سلا عيدول الدجيتوب يا أيقاع مرتين مدح وينها دول الدجان كاسو مالدا مدحوينة مصطفى محمد عمر يا وجهه يا عقبذا هذا ذكي سياسة آد وعروس أو كجاي مرة يساعدس أبابا برلمان كفدر على كدل كيتوب يا أجار الجوار قليه إن الجبي هم بدل كديبديس أو بحكرين أيا ذا رجل وزراء كيتوب يا دكتور أبي أحمد وش جاي إنه دل كو قلي حالات آد وهذا قول هذا ذا سيدوك لا يدق على هذا عروس يا كسر عنا يا نواحي مقالة عدس أبابا يدق على هذا أحمر هذا يا أرميا حقق آد كأوهو بيسان إفانا يا شيغي إني سلقيا ووين ومن التريق دالك إثوبيا أي قبيا هم باعكتا مريين هنا قر كوساريين قبيا هم باينا قعانتا كودغان قبالك أحمر دا ميشا أي أولي قبيا هم باقودون قليسي قبالك أرميا سيدو كلا مقالة جيك جيكا عاسمة دا دولو ديغان كاسو مالي دا كلا ما حساسيا وصل حسابتنا او قبيا هم باحلك لقاقا قادا يسراكيشا مصوقا إيا دعا آد كأو بالاران كاقيسي تي دولو ديغان كاسو مالي دا أيا كاسو عنا يأمار انتي صدحاد قدو بدا أكلاد وراركينا كوم أغلي دونتان نوحا كميدا سراكيل سرسر او كاتي من دالك مصر أيا سوقا دي مقالة دا مقدشو عاسمة دا دالك سوماليا يوغو سراكيشا سيلا شغا إنا التوبرع إذا سين دونا الملتريقا دالك سوماليا يسود ديارنا يدفاع إذا دالك قدو بدا سيو قدو بكالو فافا سننا يوركينا كويغينا برامجكا وحاي قراقيب قليا ساحيب كي قوني قوني وسودو وركينا أيانو قدو قلينا قضب كان الحلية هي من حوينها دول ديان كسومالي مصطفى محمد عمر أيا لغور قليي إن هشيس كي سومالي لان إيه إتوبيا أي كوغل المقالة أدس أبابا أي عاسمة دالك إتوبيا موصبيح عبدي لغاقسي حيثي دكاد سيلا عمدوك وقويغا سوماليا إنو قضب كان مدعها إن ديان كسومالي دو أي قرب كسيان معمول كسومالي لان سيدي deegaanka khatuma state ama dhulki waayay hore Soomaaliland gacanteeda ku jiray ee khatuma state dib ula wareegtay sida laascaanood iyo deegaanada maamulkaasi inay Soomaaliland ay ka codsatay dawladda Ethiopia inay dhawaan weerar qaadi doonaan laakiin ay Ethiopia ay ku kaabto ciidamo garab ka siiya dawladda Ethiopia federaalka waxay soo gudbisay baa la yiri inay liyu booliska deegaanka Soomaalida ay dhulkaasi ka hawlgalaan laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar aya arintaasi gaashaanka u daruuray baa laakiin waxa loogu hanjabay xilka qaadis haduu amarkaasi filin waayo say kula muuqata in maanta Ethiopia ay dhahdo seela waxa ka wada deegaanadan laascaanood ama dhulki Soomaaliland laga xoreeyay waa in ay halkaasi ay deegaanka Soomaalidu ka galaan ama Mustafa oo leeyahay xilkiisa ay ku waayay kara sidoo arta haduu barnaamijkaasi uu filin waayo Mustafa xilkiisa laga qaadayo shido waa maasan tahay horta arintani ma ahayn arin sahlan maadaama Soomaaliland ay eego target koodu yahay inay dib u soo ciishtaan la saacanood iyo deegaanada laga saaray laakiin Mustafa Maxamed Umar hadii uu diido xataa ma diidi karo sababtoo ah waa amar ka soo baxay Abiy Ahmed hadii marka hanjabaada loo soo dirayo oo markaas la leeyahay xilkaada ay ku weyn doonta waxay ka dhigan tahay Mustafa inuu la mid qaato inuu yeelo oo hadalkaas ciidamo u diro Soomaaliya inkastoo aysan ka suuragalin in maxali raahda beelaha oo halkaas ku sugan ay isku beeliyeen Mustafa Maxamed Umar oo aysan suuragalka ahayn in ciidamo een beesha ogaadan ka dhashay inay weeraraan dhul bahante inaysan war macquul aysan ahayn marka Mustafa Umar waxa u haboon inuu dhaho xilkan sida uu diiday inuu u diido isla markaana uu iska casilo xilkiisa taas ayaa wadada ugu fudud markaas lagu kansali karo arintaas laakiin hadii ciidamada Soomaalida la isku diraa la yiraahdo oo weliba isku deegaan isku dad ah isku meel ka soo wada jeedo ma sahlanaan doonta arinta marka hadoo Mustafa xilkiisa too fiirsado dagaalkaasi oo ciidamada Leo Police u diro oo Soomaaliland ka barbar dagaalamaan waxaan isleeyahay waxaan dhici karaa wax aad u adag waaye suurgalna kama aha marka hadii xataa Mustafa uu ku qasbi ciidamadaasi qulubta ciidamadaasi ma suurgelinayso inay Soomaaliland ka barbar dagaalamaan sababtoo ah dhulka nimankan hadda laga saaray waa dhul ay nimankan xaq u leeyihiin raisisi qaatum dhulkoodii ayay joogaan dhul kale maysan qabsanin idin ma rabno maamula noqonayna waa wax caadi ah wax dhibaato ah kuma jirto laakiin de xoogan kugu heesanaya xorna ma noqon karto anaguna inaan Soomaaliya ka goona rabna idinkuna anaga naga ma gooyi karteen taasi de wax macquul noqon kara maaha waa wax caalamka hadda la isku diidan yahay ay ka mid tahay marka
هدي مصطفى محمد عمر أنت لو قصبه إذا ما الله دره إن سومالنا كبر بردق على ما ين إلا ما حين سومالنا إن دمين دونا ودقل كده حد عدونا دحد أي لا تعصبت واحد رمي إن عدنا إنسان ترقل كهين إن الله دق على ما ومرك أسأل قاس كبيران إن بقول كي وبقول ما أمسن يقولوا قدامك حصان بحي أفر لو تنكسع ودم بي ورباهنت دلك إثيوبيا يسوي نقادة ليزي أيضاً للي مدحونها دجان كسومالا ده وحكوري مد أمر كسب بحي دولة فدرالك إثيوبيا ومعمول كسومالي أنا أوايد ودم يبقى أي سود دريان فريمها إثيوبيا إلين ما فلسطين فيسكي قيبة كمدة أوها أنت على لغة هي يسيلة عين لجارين وإن تجابة لغوصة ما يلاس عانود يديغانا دي عيدان كسومالي لغو حري هدي هالكاسي عن كوب قولي سنبا ليير أو هو أنت يدولة فدر عالكي وحكا ستولة صدا عن كسارو سومالي لان بيس دفاعو آت وبالاران أي يلدون تابا ليير أو إلا لغو هاي إيو لغاسي قدقوضو دفاع إيو نقن دونتا برامج كاسي إن عيدا مدى فدر عالكي إتوبيا يتغان وحالي وحي كتنق نانا يسا إن أي إثيوبيا سود شو دولة سوماليا أي هالكاسي ستوصلوا لكن هدي وحال يرليو بولزية أي هالكاسي تغان وحال لو أركيا إذا ماذا ما أرتاع إذا ما بلد أي لو أركيا مصطفى مرة دي وحبا كميدا هوا سيدا أي سوماليا هرأي وشيكتي دادكي سو هندسي إنه رأي لأس عانو سوماليا سكو حريان وكلان كي أغو هرأي إيه قناد داد إنتين لأس عانو إمانين جيجيو كسو دعي هالكاسا لوسو بوشكري أغالا بدن لوسو بلان قاضي markii ilaas aanu yimid waxa ku dhawaaqay in Soomaaliland ay ka go'ayaan garaadkoodii gala dagaalka yiri maanta inuu Mustafa uu xaqi kale ka soo jeeso suurta galmaan xilkiisu ka tagay ayaa leeyahay xaalad aad u adag siyaasad culusna ay adsaba ka badan sababtoo ah adsaba ayaa siyaasadii ka baahday siyaasada adsaba ayaa wareertay marka abi ahmed asagoo dulwaasiid ku fashilmay ayuu marba meel buul wax kula dhacayaan dadka hada u fiirisid in arintan oromada in uma dir karo oo Ethiopianka uma dir karo laakiin Soomaalidu isku dhameeyna taas aqaliga soo xal laga rabaa inay fahmaan dadka Soomaalida oo musabbihi ciidamo in daarood ah aan daarood u isticmaala ma dhici karto macquul ma ah marka meeshii waxa ka dhici karo dhibaato in ciidamada liyo boolisna cagjar kama yeeli doonaan in inta gudaha Soomaaliland tagaan ay caawiyaan si bad loo helo sababtoo ciidamada Soomaaliyeed meel bay joogan kuma qanacsano in Ethiopia bad Soomaal dhul Soomaaliyeed qaadato sababtoo qulubtooda diideyso dadkan iyo meel ayaam Soomaalida awood ay yeelan doonta in dowlad deegaankan dhulkoodii Soomaaliyeed ay heli doonaan ay ku reegi doonaan oo xeebahoodii badooda ayga heli doono laakiin kuma qanacsano in jiilka soo socda ee mustaqbalka dambe inay markaas dhulkooda Ethiopian qabsadaan oo wax lagu qanacsan yahay ma Ethiopia hadda dowlad deegaanka dadka ku sugan Ethiopianka qaad ka tagayeen oo gumeysiga iyo dhibaatooyada ay ku hayaan aad u fara badan si uu la dagaalayno ku daalin marka waxa dhici karto in dadkan ciidamadaan inay marna biyeleen liyoborsina marna biyeleen inay laayaan beelaha ay dadka ka soo jeedaan marka waxa dhici karto in arintaasina fashil weyn kaanto in musabbiix cabdi maamulkiisana dhibaato weyn ay ku noqoto marka ugu dambeyntii waxa dhici kara sidoo in musabbiixi meel walba wuxuu ka raadiyay laakiin umalaymaayo inuu taasi ay markaas u soo gali doonto sidoo kale goonayo baarlamaanka dalka Ethiopia ee waraaqo ayaa loo qaybiyay ayuu sidoo kale qaybana fariimo loo diray waxa lagu wargeliyay inayna dalka dibadda soo bixi karin ayadoo lagu qeexay inuu dalka Ethiopia uu galayo xaalad degdeg ah xaaladda degdeg ah dadku waxay u kala fasireen inuu dalku dagaal galayo oo weerarkii Soomaaliya ku socday waqtigiisii la gaaray oo la yiri xildhibaan bixi kara male xildhibaanka sana fariintiisa saacad kasta wixii looga baahdo telefoonkiisa ayaa lagu soo diray sida ay daabacday madaxtooyada Ethiopia ayadoo maalmuhu gudbinse baarlamaanku dii uu kulamo watay oo sharciyo badan la ansixinayay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia waxa la leeyahay markuu ku soo fashilmay diblomaasiyadii dalka dibadiisa hadda wuxuu hay'ad sharci dejinta ayuu ku soo raacday oo leeyahay wax ay xalaalayaan aanan adduunka cidna wax weydiin ayaan talaabo qaadayaan sababta xukunkayga ayaa ku xiran biri inay bad la helo marka baarlamaanka dalka Ethiopia maxay ka bedeli karaan fashilka Ethiopia ان هرت شيدو ان بارلمانكا ان لوو قسبه ان دولكا كوسغنادان ايتوبيا غودهدا واخ معنى ما سو كورنيسو مثلا هدا بارلمانكا ان مالنت 4 او مركز هرتغي دون ابي احمد هدو يرادان ان بارلمانكا وا كو انسخنا سيده ربتون كو يلني شيسكو اسلميشي ايتوبيا وا انسخساي ايتوبيا واخ دحداي ايتوبيا بد سومالي كو حد غودبت وا اسلميشي اون مركا واخ اي سو كوردن كرت مالان هدي بارلمانكا سومالي ولا مرسي ان لا اوغولين ان دولكا اي بد سومالي لو حد غود ولا مرسي ان كان ايتوبيا وا حال مرسين كرا مركاسي ان ايتوبيا كو حد غود بيسو دل كلي تاسو عاشروع عالمي كوما جيرتو وا حلوان جابو جيرون ها مركا حلوان خوغ لوو هيستو وايه
إن هذه مركز سياق في رصيد الشيس كان محوكينا وح معنا وكينا مال هذه برلمان كأسحي هذه سلاكيش الدولان قادان هذه أبي أحمد أو ماركنا إن وح ربع سماية وح سبدة لو كيني كرتمالهن إن ضد كصوماليات نسود جدا عالم كنو كسو جستي لبعض هذا إياه إن فشل كدولة تبي لو رجع سنة بده عنا صوماليا أي شيء وحقك شقينا يا إن شباب كنا أود يشوا وجزك أفريقيا بهو إن حلها دولة نماذ إن أفريقيا نلسكو حد جد وضم أفريقيا نلسكو حد جدبان وهذا صوماليا دي أسرة كشوا يتبي إنه كحد جد وضم كلو العرق دون oo dalalka kale badaha ku xad gudbi doono marka wadadaas waa in la soo xiro caalamka ayu ka dhadhiciin madaxweena Soomaaliya marka Abiy Ahmed meel walba ka soo xirantay in hadii barnaamijkiisa oo marna ansixiyaan marna asagu u yiraan marna su'aal ka hor jeediyo wax macna ay soo kordhinay Soomaalahan shacabka Soomaaliyeed way u diyaar garoobeen in la dagaalaan xaalada xaalisa oo aad u farbadan ay umad Soomaaliyeed ka hor tagi doonta qorsheedana waa socda meel wanaagsan oo maraashido aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan aadaynaa dhanka iyo gobolka Axmarada qodobkan ana dul maraya gobolka Axmarada waxa ka soconaya dagaal aad u culus oo dhaxay militaryga dalka Ethiopia iyo xogaga faano oo ka dagaalamaya nawaaxiga magaalada Bahardar ee caasimada gobolkaasi gobolka Axmarada maalmada shalay wakiil lagu soo rogay bandi mar kale oo 4 bilood soconaya oo baarlamaanka dalka Ethiopia ay saxiyeen ayadoo gabi ahaanba xildhibaanada dalka Ethiopia banaanis kula jabeen xildhibaan badan xabsiga loo dhaadhiyay dagaalku waxa la leeyahay meesha uu marayo waa meel dawladda Ethiopia si weyn u cabsi gelisay deegaanka waxaa jira markay ay mucaaradku ay qabsadaan dalka Ethiopia xeer waa hada la yiri markay ay qabsadaan lagu tilmaamo inuu dalkaasi uu gabi ahaanba maamulkiisi laga awoodo roonaaday oo dhinac uu dheeleeyay oo dadkuna ay markaas oo kale tahay isbeddel aw si sacbayaan bal ee oo laga dareemo gudaha ba caasimada laakiin xogagan Axmaradu deegaanadii way soo qabsadeen laakiin weli waxaan moodaa inuu maamulka Abiy Ahmed uu isdifaacayo gurmad badan wado Abiy Ahmed waqtigii tiib ee dagaalka kula jiray wakiil ay soo qabsadeen DC iyo Lalibeel iyo deegaanada ay soo qabsadeen wakiil ugu baaqayna dalka dibadda ka baxay laakiin wuu diiday ku adkaystay isagoo saaxiibadiisa qarsoon sida Imaaraadka iyo Turkiga iyo Iran iyo Ruushka ba fariin u dirsaday oo ciidamada calooshu shaqeystayaala oo kuwa diyaaradaha isticmaala ee nimanka ay ka hortageen ee banaanka ay ku baabiyeen duleedkaas meel 200 km u jirtay Addis Ababa halkaan TBF laga reeyay laakiin maanta waxa la leeyahay nimanka Axmaradaha dhulka balaaran dhulkaasi ayay gacanta ku soo dhigeen welina dagaalku waa mid aad u culus oo lagu kala bixin meesha Axmaradu ay leedahay anagu guul baan joognaa maamulka abiina anaga rideen xukunki dalkan anaga qabsan dalka Ethiopia anaga u yeernin laakiin qoomiyadaha dalka Ethiopia waxa la leeyahay sida ay araahda bulshada la weydiiyey Ethiopia kuma qanacsano inay Axmaro qabsato xukunka dalka Ethiopia sababtoo tahay waxay leeyihiin Axmarada laba u qaybsantaa qaybna waa qayb xaq jir ah oo aaminsan fikradda Axmaradu inay Axmaradu ay ka sharaf badan tahay dadka bar kuwan hadda dagaalamaya waa kuwa aan Ethiopiaanka aaminsanayn ee aaminsan ee keliya inuu dadku yahay Axmar iyo nin Axmar ka tirsan u shaqeeyay shirkaasi waxa isku yimid abaagadayaasha iyo siyaasiyiin dalka Ethiopia looga tashanay xaaladiisa marka si madaxdi loo soo xusumay kulamid waxa uu yahay Mustafa hadlay markuu hadlay in abaagada ay gacanta taagan marka Mustafa wuxuu ka hadlay deegaanka Soomaalida sida ay amnigiisu u xasiloon yahay sida Ethiopiaanimada uga shaqeyso sida dadka Ethiopiaanka ugu wada nool yihiin inuu deegaan yahay ku dayasho mudan in dalka Ethiopia ee maamulada kale ee deegaanada kale dhaxmarka sida Oromiyo kale xamaar ma dhaxmari karto tigreen ma dhaxmari karaan wala lay dadkaas wala afduban maba geli karaan ba shacabka ugu dilba wadada qabiil oo kala jooga ha qabiil oo kala jooga tigreen soo galma dhaxgeli karaan xamaar lama dhaxgeli karo marka wuxuu ka hadlay deegaanka Soomaalida inuu yahay deegaan lagu wada nool yahay marka in xamaar odayntu hadlay biire oo karina maxaa muxuu la dhaqatadiba dhul wuxuu ku soo galay marka waxaanu deegaanka wadaan karuntu qaatay wuxuu yiri Mustafa inuu maanta heerkaas waa dad wuxuu yiri wa TBLF iyo dawladii koray wax ay nabadeen biir xir Soomaalidu waa xoolo dhaqato ayuu socday yimaadeen oo geediya dhulki way iska deen way iska magaalaysteen Ethiopia aqoonsatay biir marka arintaas waxaan rajaynayaa mustaqbalka in laga hortagi doono wuxuu ka wada Soomaaliga laga raari doono urugu dhul Ethiopia Soomaali ay jirin marka inuu maanta xir nin Soomaali ay tuustay madaxweynnimada sheegto oo ku faalay Ethiopiaanimada waa arin laga xumaadabo iyo Axmarkaasi markaasi leeyahay marka Axmarada qaybta xaq jirka ee ninkaas oo kaleeta ma aaminsano cid Ethiopia inay jirto oo ayaga ahayn waxyaabaha inay laga hortago oo ma artay ee khatarta ay dadku ay diidan yihiin Ethiopiaanku oramadu ma ogolo tigreegu ma ogolo inay qoladan ay meesha qabsato laakiin haddii aad u ahaan la siyaasi Axmara
oo ama dawladuhu tiibii alafta iyo tan abii ku soo barbaaray siyaasada oo la qabsan la waamin laha in ciidan hadaan la wada shaqeyn oo la wada noolaan in qolo kale meeshii sanki laakiin kor waxa aamseen hadda waxa uu qirban ku qabsan abii dagaal kula jira haday qabsan u surta gasho itoob walu ka tigaa bulay wala isku riiqman ayuu ku aamsan in Soomaali xilma dhibeen oromo mudii oromo tigreen mudii ahmar baseer aanu meel kasto magacaan haday oromiyad tan ahmar magacaayaan haday Soomaali ahmar haday tigreen ahmar barnaamij waxa aamseen ahmar waxa ku leh sharafta و إلى هنا سي إن عندك كم شخص قيسانو إلى هيدوكان أو كاريكولين. آه. عندك كم بيكو جيران دقينا كسرعة محيط. آه. مركز هذا نكتة لو هيا أو أيه قلوا جبا كده هاي. مركز دجال كاري ودجال هذا عرس الزراعة يتوب بين الحكومة باقية إن المركز هسه لا دجال لهم وفرصة للسنين أي درك يتوب وقص ما دام أيين نمن حق جرها نمن معنقها نمن عندك يتوب يانك أنا سكو ذي كرين أيهن. سوق الأول هذا أيه قلوا دجال عرس كوجته قبل كأرمي أسبوع بحط قاضم كوجته. waxay xireen wadooyinka waaweynaa ee dhamaan soo galay nasirid caasimad deegaanka xamaara soo galay way xireen jidow waaweyn aad soo galay way xireen ee waxa arkay gaadiid rakaab aad u tiro badan oo inimankaas ay khasaare badan u geysteen burburiyeen iyo darawalo badan iyo dad badan ay afduub ay u geysteen oo la leeyahay ee dadka oromada ay leen jaan cilmiye dhigan lama hayo marka qolada oromaduna waa qol ayuuna hadda awood kale la soo baxay oo aad booyeen dib u culays ugu haya dawladda federaalka Itoobiya inkastoo ay duqeymo curs gobolka oromiya ay ka dhacayaan sidoo kale tigreega waxa jira kursi gaar ah oo u fadhiya rajaraha Itoobiya oo wax sugayaan hadii qolada axmaaradu ay sabab ku habsato mar rabaan ayaga axmaaradu inay soo gaaraan marka waxa sameeyna tigreega laba mid inay ku dhawaaqaan dawlad madax banaan oo Itoobiya ka gooday oo dhahan Itoobiya way burburtay axmaaradu xag jirka sabab ay ku habsatay qolada oromadaha waa la qabsaday inay dhahan iyo inay qolada dagaal bilaabaan axmaaradu dhabarka toogtaan oo oromana ay dhahan xagga kaga soo dhiskoona xagga oo oromada axmaaradu markaas la isku tago ay ayadana noqonaysa qodob kale waxaan aadaynaa dhanka dawladda Soomaalida maalmihii ugu dambeeyay magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda Soomaalida waxaa ka soconayay kulamo loogu magacdaray isla xisaabtanka commissionka dabagalka musuqa dawladda Soomaalida oo aad sabab ka yimid saraakiishaasi waa saraakiil ugu yaraan 6 gaaraya waxaa la yiri waa xisbiga barwaaq waa qaybta commissionka dabagalka musuqa hal nin oo Soomaaliya ku jira halka nin baa ku jira ninkaasina xoghayeen uu ka yaan u maray wax noocaas ku yaa waadoo waxa waxaa soo sii buuxay walaga wad badan yahay walaga wad badan yahay niman Itoobiya oo wada madax buur meesho way yimaadeen meeshii waxay maalin kasta wasaarad bay qiimeenayaan wasaaradii ay masuul ku tahay waxay leeyihiin amar waxaan ku bixinay in la xiro ninkaas meelka laga qaado ay leeyihiin oo macnaheedu Itoobiyaan loo soo direyna Soomaaliya soo dhaxgalaan kadib dhibaatooyaan ha ninka ay warabaan meeshii ay ka saaraan ha wakas barkii barnaamijka waxa la leeyahay isla xisaabtanka madaxweena deegaanka lagu luuleeyay oo la dhihin rabaa dawladdaadu dhamaan musuqbay gashay soo hoggaamin kirtay la dhaal raba qof kale in la keeno ha shalay markii la isqiimeeyay waa kii 12 sargaal ee xilka laga ceyriyay oo adub wasiir fuula ila agaasimiyal ila horjoogayaal yaa la ceyriyay 12 qof ah meesha mustafa 12 kale la yiri magacow oo cusub oo aan deegaanka kore uga soo shaqeynin marka deegaanka Soomaalida waxaan moodaa inuu dhibbar u yahay maamulka Abiy Ahmed maamulka Abiy Ahmed ayaa wuxuu noqday maamul ku meereysanaya dowlad deegaanada oo maalba qoro Soomaalida soo sagoorkeen la ku shaqeynaya marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa la yiraahdaa hadda waxa cagta loo saaraya inuu dowladiisa dhamaan kala diro saa waxa la madaxweyne cusub la rabaa in la keero madaxweynaha cusub si uu dowlad cusub ula qabsado laakiin nimankii hore siyaasada ku sii jiray in meesha laga saaro ila hal mar nabadi kara dowladda dhan dibal riday waa in la kala bedelo oo boosaska dhan la sii buuxiyo rag cusub oo haddana waxa la leeyahay ninka magacow hebel magacow yala le hebel magacow le marka hadda digdiga ayuu ka soo kulankaasi maanta la salaakiil cusub la qabanayaa saacadaha soo socon waxa la leeyahay dad badan ee talaabo marka laga qaadi doona qodobadkan ugu dambeeya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa soo gaaray saraakiil sarsare oo ka socda dalka masaarada ka socda ama Egypti saraakiishaasi maxay ahaayeen sidoo balgunu ana saraakiishan masaarada ka socoto waxa soo gaaray magaalada Muqdisho waxaana tababar sii doona ciidamada Soomaaliyeed waliba aan qaybta badda ee maraakiibta ku dagaal gasho iyo qaybaha kale ee diyaaradaha marka waxay ka caawin doonaan Soomaalida in hadhow xeebta lugahay Isela in laga caawiyo Soomaalida marka masaaradu waxay diideen in maraakiib iyo diyaarado si toos u siiyaan Soomaaliya haye waxay leeyeen anagu diyaarado iyo maraakiib idama siin doono laakiin waxaan idin tababari doonaa in xirfada aan qaleey qaano idama xirfado kale yaqaano oo marines ah oo maraakiibta ku dagaalamo iyo ciidamo cirka oo diyaaradaha hagi karo haye hadoo marka waxaan idin sameeyneynaa waliba tababar kale dejinaa muddo 3 isbuuc ay lagu soo bobsinaa tababarkan si aan Itoobiya lagu hortago marka aan idin tababarno waxaan sameyn doonaa in masaarida ciidamada ka socda iyo kuwa Soomaalida hadda oo la tababaray la isku daro oo xeebaha seelac la geeyo
si markaas calanka Soomaaliya maraakiibta loogu muujiyo ee markaas ayagu halkaasii aan ka barbaro Soomaaliya oo sadax baxdo Soomaaliya meesha oo sadax baxdo oo leey Soomaaliya dhulka difaacaneysa marka maraakiibtan oo isla saarnaan doonaan ciidamada masaarida iyo kuwa Soomaalida ah ilaa moqta meesha Soomaaliya ka socoto Soomaaliya dhulka difaacaneysa leey xagga cirkana in waxa la saar doonaa kuwa wax duqeyo waxa noqon doonaan in Soomaalida waxaan raaci doonto ayagana in niman aad tabarayaan tabarno oo masaariya raaci doono marka qalabka la isticmaalay waxa iska la masaarida een dadka isticmaalayna waa Soomaali heerkaas ayaa Soomaalida lagu caawin doona marka waa qorshe fiican in Soomaalida maraakiibti la sii ila 4 markab 5 markab ee Soomaali soo gaari doonaan kadibna ciidamada lagu dari doono ciidamada masaarida shaqadan isla qaban doona wax fiican in waxa kala jirto in diyaaradaha isla hagaan oo duqeyn hadii loo baahdo Itoobiyaanka la duqeyo ama laga saaro maxalli rarka hadii lacal ku soo xad gudbaan aadana wax fiican oo markaas horumar weyn waa inta waxa uu sii dheer in Turkiga asagana ciidamo kale iyo tababaray sanad military kale nasiin doono ee Soomaalida marka waxa uu maleysaa Soomaalida in xogaa kor u soo kacayso awoodeeda ciidan in dhanka badda iyo cirkan waa wax muhiimsan oo loo baahan maadaama Soomaaliland hadda ciidamo dhulka inta ka baxan Muqdisho galaya Hargeysa ama Saylac ay lug hayay tagi doono inay san jirin laakiin dhanka badda in wax laga difaaco ayaa go'aan lagu gaaray oo maraakiibta halkaas la keeno diyaaradahan habeen maalay ay dulhay ahaan in Saylac ay lug hayay si lacala hada Itoobiyaanka ka soo baxan xuduudkooda halka lagu duqeyo marka arin weyn oo qorsho weyn socdo waxana qorshahan ka shaqeynaya guddi ka kooban 12 oo labada dhinac ka socdo sida Soomaaliya iyo Masar marka Soomaalidu waxa dareen kartaa in ayagoo markaasi in maraakiib iyo diyaarado helen ciidamada casri iyo tababar fiican yaqaanana markaasi in aad u tababaran ee heli doonaan marka waxa dareen kartaa arintaas in Soomaalida caawineyso Itoobiyaana dhowr jab ay ku tahay waana wax fiican oo mad Soomaalida aan fiic doono hadhow dagaalkaani kiiska marka dhamaadana masaarada ciidamada oo iska laabo doonaan in ciidamada la tababarayna dawladda Soomaaliya waxay ugu talagalgal doontaa in diyaarada u soo iibiso maraakiibna u soo iibiso si xabaha Soomaaliya loo difaaco in kala shado waad maadsantahay go'aanka daawadayaal idinku waad maadsantiin barnaamijkiisa shir gareeyay meel fog la gaarsiiyay intaan barnaamijka lamid ah kulmi doono sida ayaa nabadgelyo.